ayadoo ay maalmihii ugu dambeeyay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ay ka socdeen dabaaldegyo lagu taageerayo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan jiidaha hore ayaa maanta magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer waxaa ka qabsomay dabaaldeg ballaaran halkaasii oo lagu taageerayo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan jiidaha hore ee bariga abanaanbaxyadaasi lagu taageerayo ciidanka qaranka Soomaaliland waxaa kala qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer abaar saabka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco maayirka xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale masuuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Soomaaliland waxaana sheegeen in la difaaco qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana mid looga soo wada jeesto midnimada iyo difaacidda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay isgarab taagtaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado ha noolaado ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guulo waa yaqaan guuldarrada waa yaqaan waxaan leenahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waanu idin garab taaganahay haddaanu nahay gobolka Togdheer maamulkiisa shacabkiisa hablihiisa raggiisa dhammaan waanu idin garab taaganahay soomaaha aad iyo aad baa u mahadsantihiin wixii meesha ka dhacayna Puntland iyo wixii allaale wixii Soomaaliland ka soo horjeeda gacan biraayeen wax kaga qabanaynaa xuduudkeennana waynu soo xiraynaa Soomaaliland reer maaha reer maahe waa qaran soomaaha min laasqara ilaa saynac waa Soomaaliland waa Soomaaliland warsalgani waa Soomaaliland dhulbahanta waa Soomaaliland yaynaan ka dhigin reer ka dhigin reer Soomaaliland weeyaan warsageli iyo dhulbahante soole waa reer Soomaaliland cadowga ku soo duulay ee Puntland iyo argagixisada waynu ka saaraynaa waynu xoraynaynaa waynu xoraynaynaa diyaar sooma nihin aad iyo aad baa u mahadsantihiin halka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland ereyga dambe qaranka aynu isticmaalno iyo calankan aynu adeegsanayno iyo ciidanka aynu adeegsanayno intuba wuxuu ka kooban yahay midabada kala duwan iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddaynu Soomaaliland qodobka dhidibnay oo aynu Soomaaliland leenahay waa inaynu horta ogaano gobolka Sool inuu ka mid yahay Soomaaliland waxaynu maanta taageero u muujinaynaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidaha hore jooga waxaynu leenahay ciidankaasi ha noolaado horaha u socdo ilaahay ha guuleeyo ilaahay ha daayo inagu dowlad baynu nahay inagu dowlad baynu nahay ma nihin maamul goboleed ma nihin dad loo baqaayo cidna aflagaadayn mayno cidna duulimaad kuma lihin laakiin waxaynu nahay dad xuduudaha Soomaaliland iyo Soomaaliland halkay leedahay doonaya inay istaagaan Soomaaliland ha noolaado jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaato ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenahay maanta garab taagannahay qaranimada Soomaaliland halkii laga amuskumay calanka tawxiidka leh Soomaaliland halkaasaynu nahay hangaraarac laguma dhitiyo 2 sano aynu baacsanaynay Puntland 2 sano ay sii yaacayeen hadday maanta inoo soo waabiyeen ku niyad jabi mayno waynu ku celinaynaa idinkuna maanta ciidanka qaranku uu isku filan yahay isgarab taag iyo taageer unbaynu u muujinaynaa maalinta laynoo baahdana sooma barbar taagnin soo jiida tagi mayno cadowga waxaan u sheegayaa sidii madaxweynaha iyagu hore u sheegay inay garowe ballanteenna tahay garowe inaa ballana garowe inaa ballana Soomaaliland ayaa leh ege ducaali bukhaari telefishinka sahan burco